waa qaafil sobigiyo haddaan waalid qabanqaabin qarka iyo haddaan looga digin qawga iyo laaga oo aan samaan iyo xumaan looba kala qaydin maxaa loo qabsanayaa hadduu qariya buur jironabad daawadayaal toddobaadkan iyo barnaamijkeenna ardaaga dhaqanka waxaynu ku soo qaadan doonaa barbaarinta ubadka iyo suugaanta soomaalida wixii ay ka tidhi waa intii aan ka gaadhnay ugu horreynba daawadayaal barbaarintu waa tarbiyeynta toosinta tabantaabinta taabagelinta tilmaamidda iyo tusmaynta habboon ee ubadka daawada ma ogtahay in ilmaha yar ee dhashay uu qalbigiisu yahay xaashicad oo wixii lagu qoro uu qaybsanaan doono weligiiba bulshaweynta soomaalida iyo barbaarinta ubadku waa kaalinta keliya ee loodhan karo waa la moogan yahay oo waaba la ilaaway waalidiin badan waxa ay hilmaansan yihiin amaba aanay aqoonba ulahayn habka habboon ee loo hago ilmaha yar ee koraya in badan waxaaynu arkayna ama aragnaa waalid iyo ubadkiisii oo isla cadiban kala dambayntii iyo ismaqalkiina uu ka lumay oo gacan iyo farataagtaag badani dhexmarayo haddaba daawaday waxaad ogaataa in barbaarinta ubadu aanay ahayn ama aanay ku jirin qaylada canaanta dilista dagaalka handadaadda hanjabaadda guulguulka guhaadinta hiifka haaraanka iyo tacadi maskaxeed midkoodna daawadayaal tarbiyada iyo toosnaanta oo ka xumaata ubadka yaryar ama ilmaha yar waxa ay keeni karaysaa in xaqa waalidka iyo xaqa ilmaha yarba ay ku lumaan oo ay noqdaanba laba cadow oo is eeganaya ama difaac isugu jira tani waxa ay keenaysaa kala fiig iyo kala fogaan aan la filayn oo ay ubadku wajahaan taasi oo keenta mar kale in ilmahaasi u gacanta waalidka ka firxado kadibna noqdo mid ka fogaada guriga waalidka islamarkaana isu bedela dibadmeer iyo derbijiif aan cid iyo ciirsi midna lahayn tarbiyada wanaagsan ee ubadka iyo tobantaabinta awlaadu waa mid ubaahan fahan iyo fiirsi badan oo ka yimaada dhanka labada waalid si kastaba ha ahaatee bulsho ahaan ma nihin bulsho u diyaarsan soo dhoweynta ubadka ama awlaadda iyo ubaxa soo koraya una baahan -ha gacanqabashada iyo naxariista badan ee aan xadka iyo xisaabta midna lahayn in aynu nahay bulsho ka durugsan awlaada yaryar waxaa inoogu filan in aynaan lahayn murti iyo sugaan badan oo la xidhiidha ubadka marka laga tago sheeka xiriirada aan badnayn ee ubadka lagu maaweeliyo hadaba bal markan aan u baydho dhanka iyo sugaanta si gaar ahna aan idinku soo qabto gabay uu sameeyey abwaankii weynaa ee laodhan jiray abwaan maxamed cabdiraxmaan xaaji jaamac luguoyo kani waa midka keliya amaba mid kamid ah sugaanta kooban ee ku saabsan barbaarinta ubadka waa gabay si mug iyo miisaanle uga waramaya kolinta kobcinta kaalingelinta iyo koolkoolinta ubadka waa gabay indhaha iyo jihadaba u furaya waalidiin badan oo malahayga aan aqoonba ulahayn korinta ubadka ay dhaleen gabaygani waxa uu hormood iyo foolaad u noqonaya dhammaanba maansada la xidhiidha ubadka iyo dhaqankooda abwaanku waxa uu gabaygan ku bilaabay meerisyo wada amakaaga oo waxa uu odhanayaa sidan culimada qabta alihii wanaag weyn nagala quusteene dhaaxay abwaanadu qubeen xaaje qaaliyaehee quruuntii lumaysaa nasteex ugama qaataani qosol iyo wax lagu dhaafayaa qaadka galabeed a haddii dhaqanka khalad kaaga jiro qabarku weynaaye dabwadayaal meerisadani waa tuducyo muujinaya gaas dhagooleynta iyo isdhagamaridda bulshada soomaalida ah lagala kulmo markasta oo waano iyo nasteex loola jeedaba waa meerisa si qoto iyo qumanaan leh inuugu caddaynaya sida abwaanada iyo culimmadu ay habeen iyo maalinba ula taagan yihiin waanada iyo waxsheega balse aan waxba looga qaadan ee warkoodu uu noqdo mid ku dhacaya sallaax iyo dhegalayro dalowla daawadayaal meerisyadani waa tuduciyo muujinaya gaas dhagooleynta iyo isdhagamaridda bulshada soomaalida lagala kulmo mar kasta oo waano iyo waxsheeg loo jeediyaba wa. waa meerisyo si qoto iyo qumanaan leh inoogu cadaynaya sidee abwaanada iyo culimmadu ay habeen iyo maalinba ula taagan yihiin waanada iyo waxsheega balse aan waxba looga qaadan ee warkoodu uu noqdo mid ku dhacaya sallax iyo dhegalayro dalola sida oo kale waa meerise kooban oo soo bandhigaya aafada hawsha weyn ee ka dhalanaysa haddii ubadka kuriinkooda koowaad uu khalad galo taasi oo noqoneyso mid aan waxba laga qaban karin xilliga weynaanta ee dambe mar kale aan idiin dhiiba tuduciyo kale oo isla gabayga ka mid ah kuwaasi oo odhanaya sidan wixii shalay khaldamay maanta waa laga qiyaastaaye nin hadduu qambool iyo sarcado quule iyo jeerin quwaax iyo ileen uma baxaan qariyo saytuune markana waxa uu abwaanku tilmaamayaa isaga oo weliba si farshaxan iyo aftahanimole u sheegaya haddii dhallaanka ama ubadka si khaldan loo koriyo in aayaha dhow iyo mustaqbalkaba uula kulmi doono qodxaantii uu beertay markaasi taasi oo uu ku tusaaleeyey geed qodoxeedka ugu caansan qaarkood ninka beerta in aanu sugayn inuu gurto midho macaan oo ka baxay xabxab iyo saytuun midkoodna mar kale abwaanku allaha u naxariista isagoo inoo sheegaya in ubadka yaryari ay wax magarata yihiin una baahan yihiin toosin iyo tilmaamid fara badan waxa uu odhanayaa waa qaafilsobigiiyo haddaan waalid qabanqaabin qarka iyo haddaan looga digin qawga iyo laaga oo aan samaan iyo xumaan looba kala qaydin maxaa loo qabsanayaa hadduu qariya buur jiro waa tudcyo iyo meerisho gudbinaya fariin culus oo mug iyo miisaanba leh waxa uu dhegaha iyo laabta inoogu shubaya war iyo waxsheeg biyo kama dhibcaan ah iyo kama dambays ah waxa uuna waalidka dusha ka saarayaa mas-uuliyadda tabantaabinta ubadka oo dhanba ilean waa sida ay tahay waxauna inafaraya isagaoo farta iyo fireyahaba inoogu fiiqaya in ubadka koraya inta ay yaryihiin loo kala tilmaamo isla markaana la tuso xumaanta iyo samaanta wax ay kala yihiin si ay u kala gartaan dharaaraha ay hanaqaadka iyo tabagalka noqdaan si ay iskoodu ku socdaan maalintaasi daawadayaal gabaygani waa mid casharo quman oo wada qaali ah gudbinaye kaasi oo siinaya bulshaweynta soomaalida ah ee ka aradan burbaarinta ubadka iyo dhallaanka bal markana aan mar kale hoog ku idhaahdo aniga oo hadiyad kaaga dhigaya isla tuducyo kale oo odhanaya sidan tookadanna abwaanku waxa uu inagu hooga tusayaa geed yaraantii qalocsame kadibna si khaldan u baxay weynaan in aan cidna ku toosin karin oo la sigib tiri karin sidaasay tahayna mar kasta mar hadday laamaha leexday adkaadaan in la jaro mooyaane xal kale iyo toosin midna looma helo si tuurta iyo tarbiicada looga saaro meesha halkan waxa aan ka baranaynaa in dadka iyo dhirtuba inta ay curdin ka yihiin ay toosi karaan balse haddii ay gahaydhoobaan ama ay curdin baxaan aan wax laga qaban karaa jirin waxa uuna yidhi markan geedkii qalloocsama intuu qaydhab yahay laan ah qodka leexda waayada dambaa laga qarqooraaye dadkuna qaabadaasoo kaleu qayb ku leeyahay qacda hore haddaan ubadka kacay qaadhka lagu leexin hadhowbaan la soo qaban karayn khaladkii geystaane daawadayaal markana aan idinku waraabiyo meerisada ugu dambeeya gabaygan oo abwaan ku sii gaara diiradda iyo daawadaba uu saarayo waxbarista ubadka iyo aqoon la baraa in ay tahay mid aadau muhiima oo ubadka ka dhigaysa kuwo dhega wadan oo anshax asluub iyo anfacbaleh si gaar ah waxa ay qaybtani u dhiirinaysaa in ubadka la baro qur-aanka iyo qowlkii nabigeenna sala allahu caleihi wasalam si ubadka iyo ayniga ka ayaa u noqdaan kuwo rabbi iyo rasuulba garanaya islamarkaana xaqooda iyo xuquuqda waalidkoodna yaqaan oo aan ahayn dhagax shiil madow ah oo laga amakaago waxa uu inagu waaninayaa in ubadka cayda iyo afxumada laga dhowro lagana dheereeyo meelaha dagaalka iyo farataagtaagu ka socdo waxa uu inoo sheegayaa in ubadku ay yihiin cajalad yar oo nadiif ah taasi oo duubaysa wax kasta uo agtooda iyo agagaarahooda ka socday hadday tahay samaan iyo xumaanba waxa uu ina dhacsiinayaa in <imitation> ubadka qalbigoodu yahay warqad ama xaashi cad oo wax ku qoran ani jirin wixii aada ku qortaana ay ku qornaan doonaan weligood haddaba waxa inala gudboon in aynu qaadanno taladan dhaxalka iyo dhigaalka ee uu abwaanlagooyo dhiganaha inoogu sii dhigay markana waxa uu leeyahay sidan dhallaankan qur-aankaiyo la barin qawlkii nabigeenna kama qiimo yaro wiil la dhalay qaalinka halumaye isagaba qarfaad ugu dhaxdaan baadidoon qabowga qa jiilaale qatarna waa u gashaan iyo libaax inuu ku qaataayo miyu ubadku khayrkii ka haday waa la quudhsadayo qayliya canaan kuma aflaxo qoomka koreya i qalbigoodu waa xaashiyo qooni kuma taale qaangaad wax loo yidhi dembigu waanu qabanayna adiguna qhadkii baa tiiyo qalinta waadiyahaqushiyin wixii lagu qoraad qaybsanaan abide daawadayaal markanne aan kuu soo qabto mid ka mida maansooyinka kooban ee aniga laf ahaantiidu aan curiyey kuwaasi ama taasi oo ka hadlaysa tarbiyeynta iyo barbaarinta ubadka yaryar ee koreya waxa ayna odhanaysaa ubadkeennu rucub iyo raasamaalka noloshiyo raandhiiska weeyee waalidkau rabbeeyo runta iyo xaqiiqada ra'yigooda gelayo rusushii mudnayd iyo rabbigeenna weyn iyo diinteenna roone kuwa raacay helayaan risiqii jannada iyo rugihii fardowsiyo webiyada rogmanayee malab riiqda diiftiyo raxaraadka reebo ragga iyo haweenkiyo reerihii jannada degey rabbi ugu diyaarsho iyagoon rafaad arag raaxada ku dhammayaan ubadkeenna rayska aan ula rujuucno ubadkeenna rayska aan ula riyaaqno raxmaddaa ilaahay aan ula rujuucno risaalada ha qaadaan roomaanka liitiyo raashiya ha geeyaan gaalkana ha riixaan taariikhda ruudda ha rogaan boggoodo mahadhada ha reebaan raadiin ha yeeshaan ee riwaayad madhan iyo filimada raqiiska ah kala roor caruurtoo ar qowlkii raxmaankiyo hadalkii rasuulkeen raashinkooda uga yeel rabbi baa ku siiyeed daawadayeel toddobaadkan barnaamijkeeni ardaaga dhaqanka halkaasi ayaan ku soo gebagabaynaya waa anigo xasan baraah ayo dhammaan bahda c b e oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaha asalaamu <muchos> calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسبيل كيسو في عيسى حيوة وكيش يا ما شاء الله سيح معاك كيش بصي واحد كيش بتحيل مفرم طبان دولار بات كيش بان كرتاه شان بات كيش بان كرتاه شان يتون بات كيش بان كرتاه لا بات تن بات كيش بان كرتاه